أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر ارزقنا الحلال وبارك لنا فيه ارزقنا قلبا خاشعا ارزقنا قلبا خاشعا ارزقنا قلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا اللهم اجعل خير أعمارنا أواخرها اللهم اجعل خير أعمارنا أواخرها وخير أعمالنا خواتمها وخير أيامنا يوم نلقاك فيه اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاضح اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات وثبتنا وثقل موازيننا وحقق إيماننا وارفع درجاتنا وتقبل صلاتنا واغفر خطيئاتنا. إلهي وحن خرجينا أن مرحومين تاسي إن الهي قبر قاون نورا إهل كي يسوما إلا أن سمير يأيمان الله كسيو إرقى أنه إلهي هاي نقا قبلو دب تاد عضي إلهي وحن خرجينا أن أن مثل ميدهان مردم بين أقود حين إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون وحين ما أنت تشوقنا أسكا إلى مدينة قد انتي وآذنا وقالها إلهي سبحانه وتعالى هو نحرسته نحرس جنا الله كورابيو إلهي سبحانه وتعالى أهل ذودي يا قراب ذودي يا دتك رير سومال لاندمان إلهي سبري من هكسيو دتك مسلمين تاهي إلهي هو كرامي حيا وميتا إلهي هو كرامي نولوشو ذي يقيرو إلهي هو كرامي وحين نؤاسينا وما أنت عالكن يسوقون نمي إن نؤاسنا صدح ذا إننا نقدر نتي وقعن كحقدر ندي شيء إلهي وحين نقبرينا إلهي سبحانه وتعالى ونحرسته وحين لنا وآس هل كان هو كلمة مرقو هي حصوص آخر اللي وحصوصته إلهي سبحانه وتعالى اللي وحصوصته وينديسة هي ما انتو كلا لو بهين هي وحي كلا هذا لا تاك بحسين وين غير بينهين بعد بوما تنتس هذا وحنا شو ناس غرن والله صمينا يو صدع دلنا يراو شو هذا وين ما انت آس غرن هل كان هو صمينا إنه وين إلهي وقبر ينا صدع ده شو هذا ده دلنا يرا ده ناس غرن صمينا إنه إني لاي نحرسته إني لاي شرط الفرد وسجيه وين السجارة ولا تعسيرينا أول مرغون هنا قصص كيف سو تشيدين يسمار اللان إلى يوم حريستو إلى يوم حريستو إلى يوم حريستو يجري الشهداء كدقو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan taasi u dirayaa dhamaan shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland maanta xabaal baynu joognaayo bi ay dambin qutilat oran mayno maalmahaasi way soo socdaan aakhirana way jiraan la isweydiinaya laakiin waxaan oranayaa maxruumiinta saddexda maxruum ee aynu halkan ku aasayno Cismaan Khadar iyo Nasir ilaahay samiriye iimaan hayna ga siiyo labada kale ee burco iyo ceeri gaabe Cabdiraxmaan iyo Cali ina ilaahay samiriye iimaan hayna ga siiyo yey ahaayeen inamada aynu halkan ku aasayna aniga iyo adiga ahaayeen
waxay u soo baxeen xuquuqdooda islaamiga ah ee diiniyan Ilaahay siiyay, waxay u soo baxeen xuquuqdooda dastuuriga ah. Isku mabda'a baynu ahayn Soomaaliland oo dhan bay ahaayeen. Marka maanta wax kale la isweydiin maayo, inna lillahi wa inna ilaahi raaji'uun baynu leenahay. Ilaahay ha u naxariisto, wixii ka dambeeyana waa laga hadli doonaa. Ilaahay qabriga ha u wasciyo, qabriga ha u nuro. Ilaahay ehliyadii iyo dadkii uu ka dhintay ee Soomaaliland oo dhan ilaahay sabar iyo iman ha ka siiyo, khaas ahaan caayiladii uu ka soo jeeday. Ilaahay wax ka ilaahay ugu bedelo. Waxaa lagu dilay xaq darro, waxaa dilay ciidankeenii nabadgelyada ilaalin lahaa ayaa dilay oo booliska gacantooda bay ku baxeen. Taa xisaabteedu maanta noqon maysa, laakiin waxay noqon doontaa waxaanan ilaabi doonin oo lagala xisaabtami doono, lana keeni doono ciddii dishay. Haddii Ilaahay idhaa eebba idmo, waayo wixii haddii sidaa lagu yilaabo wax waliba saasay u dhici doonaan weeyaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay jannadii naxariista ha siiya, Ilaahay sabar iyo iman ahayn Ilaahay ha inaga siiya, Ilaahay cayladoodii wax khayr qaba Allah ugu bedelo, Ilaahay qabriga ha u wasciyo, qabriga ha u nuuro, inagana sabar iyo iman ha inaga siiyo. Kuwa kale burcaya ceer gaaba lagu dilayna sidaas laag baynu leenahay, waynu ka tacsiyeynaynaa Ilaahay baynu u baryaynaa. La xisaabtankeedu waxaanu ilaabi doonno ma noqon doono, waa la arki doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa geeri naxdin la baynu joognaa dhalinyaradii 17-kii bishan ku geeriyootay sida xaqdarada loogu dilay, iyagoo cabiraya rabitaankooda iyo sharciga dalka u halgabaya ayay ku dhinteen. Waxay maalin hal adigu aaminsanahay qofka waxbuu aaminsanahay inay u dhinteen xaqoodii iyo dalkooda inay u dhinteen. Waxaynan ogaanaa gacanka xaqdaran baa dishay ciidamada booliska, wasaaradda arrimaha gudaha. Intaba waxaad ogaataan dhalinyarada ku dhibatay inay xaqdaro ku dhibatay. Bilaasi waxaan ugu baaqayaa war yaare, war dalku waa dadkiinna, dhalinyaradu waa dhalinyaradiinna, war qaranka aad u tihiin ciidan, uma tihidiin gruub gaar ah. Haddaad maalin walba laysaan shacabka, waad dhalinyarada laysaan, yaad xukumaysaan oo xaggaad ku noolaanaysaan. Waxaa noqon doontaa marka inaad dalka u horseedaan burbur iyo qalalaase. Waxaynu ogaanaa u diyaar garownaana inaynan himilada u dhinteen, inay maanta godka u galeen oo ahayd xaqa iyo xuquuqdii dalka ay lahaayeen ee qaranka jabhada Soomaaliland lahaayeen, sharciga lahaayeen, inaynan ka hadhayn, inaynan ka xaqiijin doono. Maanta waa maalin mudow oo murugo leh, waa maalin ay naga baxeen inabadeenii, waa maalin ay naga baxeen inabadeena jecleen, waa walaaladeen, waa kuwii nala dhashay oo sinxun loo dilay. Waxay ahaayeen dad aan waxba garabsan oo mudahalaadayay oo waxay sitaan yihiin siidhi oo waxba garabsan oo dareenkooga iyo shucuultooda doolashanimo ay madaxweynaha lahaayeen doolashadii qabo ayaa la kulaayay. Waxaanu leenahay Allah oo naxariisto, shannadii Ilaahay ha geeyo madaxweynahana. Waxaan leenahay madaxweyne, waddanka xukuumad qabsan, waddanka xukuumad qabsan, doolashaad ku timi doolashadii qabo, doolashadii madaxweynaha qabo, taasun baa lagu kala baxayaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Dhammaan eherkee ka dhinteen asxaabtii, faamilkii, cid walaa ka dhinteen baan ka tacsiinayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliland baan ka tacsiinayaa. Allah ha u naxariisto. Maanta maalin weyn weeye, waa maalin aanay xusuusteedu ka maydhmi doonin ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waa maalin la mataanaa 2008-kii saddex casho ayaa xukuumaddii maxamed siyaad barre waxa ay ku laystay shan xubnood mudaharaadadii dhagaxtuurkii. Waxa ay sabab u noqotay inay jamhuuriyaddii Soomaaliya ay dubto. Maanta waxaanu halka ku aasaynaa dadkii ku shahiiday maalintii dhaweeda khamiistii mudaharaadkii. Waxaa xasuus mudan runtii aan doonayay halka inaan ka caddeeyo ummadda Soomaaliland inay ogaato ay tahay dadkaasi dhammaantood waxay ku dhinteen xafiiska xisbiga wadani 180 km isku wareega. Waana bartii loo asteeyey in ay dadkaasi isugu soo baxaan. Waxaa yaab leh dadka ogolaaday iyo mas-uuliyiinta ogolaaday horta markii hore mudaharaadka waxay u jeedeen inay reereeyaan marka ay lahaayeen niyu hargeysa ku qabta. Laakiin waxa xaqiiq ah oo koronayd caqliga jamhuuriyadda Soomaaliland iyo mas-uuliyiinta wadani meel kasta oo ah hargeysa ka midii waa hargeysa, waana Soomaaliland. Laakiin caqliga xukuumadda xisbiga kulmiyey hargeysa in gaar bay u taqaanaa, shacab eeriya bay u taqaanaa. Markii laga ogolaaday ee aanu ka ogolaanay inaan halkaa ku dhigno dadka waxaa lagu leeyahay xafiiska wadani hortiisa, waa nasiib darro, waa la xisaabin doonaa. Waxaa xasuus mudan oo inaad dhammaantii xasuustan ay tihiin dadkaasi maanta way naga hooseeyaan.
shuhada ahaayeen xaq darra lagu dilay ilaahay inuu janooyinkiisa ku cusbo horta aamiin dhaha aamiin dadkii dulmiga ku laayay haday sarkaal tahay haday wasiir tahay haday madaxweynatay ki amarka bixiyay haday xaq u dhiteen in ilaahay soo qabto aamiin dhaha aamiin oo ay cadaalad darada ay wadaan ilaahay ku abaal mariyo ifi aakhiraba aamiin inagana waxa inoo balana walaalayaal maanta halkay ku jiraa sabir buu baahayaa niyad jab uma baahna wuxuu baahayaa dhiirigelin buu baahayaa dhammaantiin inaad wixii ay dadkaasi ku dhinteen inaynu xaqiijino inaad ka dhabaysano samirkaana aad qaadataan baan maanta aniguna idin kula dardaarmayaa walaalayaal maanta waxaynu joognaa aas qaran oo aynu u samaynay mujaahidiintii ku shahiiday iyagoo xaqa iyo cadaaladda iyagoo dulmiga diidan oo xaqa iyo cadaaladda u hiilinaya mujaahidiintii naftooda ku weyday ayaynu maanta aas qaran u joognaa ilaahay waxaynu uga baryaynaa rawdatul min riyaadil janna inuu godka beerbeeraha jannada ka mid a inuu godka alla uga dhigo baan alla uga baryaynaa waxaan u sheegaynaa xukuumadda mudaxileedkeedu sii dhammaanayo xadhig iyo xabad inaanay dadku cadaalad ku waayaynin saddexdaa maanta mujaahid ee toodii ay noqotay watil kale ayaa maalin maalmaha ka mid ah dadkii u geystay falkaasi sharciga way hor iman doonaan qof kasta oo maanta xaaladda soomaaliland ay maraysana uga faa'iidaysta power abuse oo awoodu hayo ama wasiir ha noqdo ama janan ha noqdo ama jeneraal ha noqdo qof kasta oo qof muwaadina xuquuqdiisa awood dowladnimo ku muquuniya taariikhda xusi doona maanta halkan waxaynu ku aasaynaa mujaahidiintii xaqdarrada lagu dilay iyagoo si nabadgelya u soo bannaanbaxay oo doonaya inay shucuurtooda iyo dalkooda hagaajistaan bannaanbaxa aynu imika wadnay amba ummaddeennu waday ma aha mid buuq lagu samaynayo iyo mid qaylo lagu samaynayo wax badan baa ummadda ka khaldan bannaanbaxu wuxuu u jeedaa in nidaamkeenna la toosisto haddii maanta aad garan weydo ninka ku hogaaminaya amba madaxweynaha kuwa amba sistemka jira de waxaad u baahan tahay wixii shaqadii loo doortay saanay u gudanaya inay meesha yimaadaan ta muhiimka ahi taa weeye ummadda in asqa loo qaybiyo ma aha anigu waxaan ay ninka lalahaa baarlamaanku ugu weynyahay ee markii dambe haddana laga baqay inuu shirkii jeergareeyo cabdiraxmaan yuusuf bareeraan ahay waxaan leeyahay odaygii baarlamaankaan ahay kiliibkaygii u dambeeyey waxaan ka hadlay ninka waxa jooga soo socda aan garayn waxa jooga ma gartee arrintaa maanta taagan youtubada dubba uga baari kartaan anigoo baarlamaankayga la hadlaaya oo dowladda la hadlaaya mid baana jirta oo halkan aan ku soo koobayaa horta arrin yaroo saaka halkan ka dhacday waxaan u sheegayaa dadka inay bilow tahay inay bilow tahay baarlamaan aan ahaado maanta halkan reerbaa dadkoodii ku dhintay oo lagu aasaya dadkii na soo doortay weeye annagu anoo odaygoodiya waxaan leeyahay oon si cad u odhanayaa maanta waxaa lagu talagelayaa bal horta intaan cid kale la isgaadhin oo ummaddayda aanay isgaadhin in iyagu gudahooda wax iska qabanayaan iyaga gudahoodu inay wax iska qabanayaan oo raggaa weerka cas leh weerka cas xidhayaa arkaysaan inaanay ciyaaru xidhanin taasuna ay bilow halkan ka ahaanayso oo markay ummaddu iyadu gudaheeda wax iska qabato ayay waxaa ka maqanna doonataa ummaddan waa ummaddii u soo jihaaday dalka afartan sannood baan anugu iminka iyo dheeraad baan garanayaa halganka wakhtigaannu bilowlay iyo sidaannu u soo marray midna ummadda reer soomaalilaad waan u sheegay iyo soomaaliyeedba beesha halkan joogta maanta way ka baxeen oo way ka dhammaadeen dadkii kalifi jiray in lagu jiifsado oo ay qaataan dalka wixii ka dhacay hadday 2019kii tahay hadday ilaa dagaaladii sokeeyey oo dhan tahay hadday shirkii sheekh tahay hadday kii boorame tahay rag reerka ka tirsan ayaa u qaadi jiray dulmi oo ummadda waa lagu jiifsan jiray maanta waxaan idiin sheegayaa arrintaayadi inay reerka ka gabagabowday oo maanta nin dambe oo dulmi u soo qaadaya iyo oday dambe oo gancas oo dulmi u soo qaadaya aanay jirin dadkan waxay xuquuq lahaayeen ay dalkan gashadeen bay doonayaan ummadda intii halkan ku dhimatay inta gobollada ku dhimatay waan tacsiyadaynayaa waxaan leeyahay ilaahay jannadii haydi ka waraabiyo inta dhaawacanla waxaan leeyahay ilaahay haydiin boogadhayo ilaahay haydiin boogadhayo ummadda reer soomaalilan oo halgankeedii raggii u horreeyey halkan ka bilaabay aan ahaa waxaan leeyahay maydaan weli fahmin maydaan fahmin wixii loo soo halgamay waxaad mooddaa jiilkan iminka dhashay intii dalka la xoreeyey inay asqoobeen oo miidiyaha ku asqoobeen war bal dubu baadha annagu fayliskii waanu haynaa rikoord baa laysu hayaa
beri doona siyadoo aan cidis jiidanayno cidis xaganayn ayaa wallahi saacad loo xisaabtamaya oo every event way qorantay way underline garaysan tahay sida hal lagu tala galo anagu barabaanka hadaanu nahayna waa nagii codsanay in shir fadhi degdeg aanu yeelano guddideedii joogtada haydimka maanta waxay u baxayeen burxo iyo ceer gaabayo hawl waxay ku jiraan sidii ay u daba geli lahaayeen qaladaadkii dhacay mas'uuliyadda ummadda imika xukuumad baa inoo jirtaa mas'uuliyiin baa joogta hadday nabadgelyo yihiin iyo hadday ciidan qaran yihiin intaba waxaan farayaa oo aan jecelahay inaanay si khaldan waxba u fulin wixii dhacayna toos loo baaro qof walibana runta ka sheego adduunka midun baa jirto waynu ognahay waxa ummadda wax kastoo dhaca wax kastoo dhaca way qormaan waana laga sheekaystaa wax badan oo Soomaaliland la qarinayay amba halkankii aynu qaaxo joognay aad amba halkana joogo waxaan idinku bishaareynayaa isagoo waadaxa inuu qormaayo oo dad badan farta dhexda ka qarin doonaan اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر ارزقنا الحلال وبارك لنا فيه ارزقنا قلبا خاشعا ارزقنا قلبا خاشعا ارزقنا قلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وحلالا طيبا وتوبة نصوحا اللهم اجعل خير أعمارنا أواخرها اللهم اجعل خير أعمارنا أواخرها وخير أعمالنا خواتمها وخير أيامنا يوم نلقاك فيه اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاضح اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات وثبتنا وثقل موازيننا وحقق إيماننا وارفع درجاتنا وتقبل صلاتنا واغفر خطيئاتنا كفرحي إهل كاقاس حابت هذا يقراب داضا ولسو ديك أبكى الدهب شيل سياد سفدو اللعاقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كدهب شيل إياد لعاقها ديريسو استعمال كوركا خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور ريا إياد لعاق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هاو الفضايد يهاجة مالية ديت